هوتيل كهاس إمقالة برعو وحاها بي نمدي حلايها كاقف صومي حفلة بلادن واي حلقة كلاك لوريقيين أغاسي مغوحوكين كي هوري عسبتال كوين إمقالة برعو دكتر راحو عبد الرحمن يوسف يسيدو كلاه أغاسي مغوحوكين كو عصب إدوان وسيرك وزارد ده هرمارين تعافمات كوصو مغعابي عسبتال كا وين إمقالة برعو دكتر عبد الله علي موسي وحانا مداشان كسو قيب غلاي مامولكا قبل كاتوك دير كدك مدى برعو بديبا شقالها عافماتكا إمقالة برعو إيو مرتي شرف كلاي وغو هرين باوحا مناسبة داسيكا هاللاي دخاتير تكردوان إيكا هولكاشا عسبتالكا وين إمقالة برعو يغونا كبوري إسلاماركانا أمها النقاي أغاسي مكوحوغين كي هورا عسبتال كوين إمقالة برعو دكتر راحو عبد الرحمن يوسف سيدا هاقر لاان تاليه أيوغو سو شاقيسي عسبتال كوين إمقالة برعو أو سو مري مرحلة دو آدق سيدا أي شاقين يغو سيدو كلنا سو دوويي أغاسي مكوحوغين كي عصوب عسبتال كوين إمقالة برعو دكتر عبد الله علي موسي أغاسي مر راحو رونتي حدي إن ير أنسفايو يود أنسفايسي غباناين runtii muddadii cusbitaalka aan joogay qaabkii aan u wada shaqeynaynay ama qaabkii ay noola shaqeyn jirtay agaasime ahaan ama agaasime ku xigeen ahaan in yaroo kooban hadaan ka yiraahdo runtii raaxo cabdiraxmaan yuusuf waxay ahayd qof garanaysa ama akhri karaysa qaabka shaqada macnihii waxay ahayd qof garanaysa macnihii shaqadu qaabka ay leedahay job description ka shaqada qof ku shaqeeyay ahayd qof aan shaqo ku had gudbin bay ahayd runtii qof aad noogu dulqaad badan oo noo dabacsan bay ahayd een madashan de waxaan isugu nimid inaynu maamulka cusub ee hospitalka weyn aynu soo dhawayno maamulka maamulkii horena aynu agaasimii ku xigeenkii horena aynu soo wootino ugu cunna waxa weeyaan inaynu u ducayno oo sagootino agaasimiya kuxigeenkii hore ee raaxo cabdi yuusuf runtii makhraati inagu filan waynu haysanaa oo waalaynoo sheegay uma baahna inaynu sifayno ama sifayn badan unagama baahna intii ay idinla soo shaqaysana kolley dee waa abaalkeediina waa lidi ka sugay qolada cusbitaalka weyn insha allahu anigu haddaan ahay bashiir dee waxaanu soo wada shaqeynay muddo agaasimi kuxigeenka cusub ee loo magacaabay isbitaalka weyn dr cabdillaahi cali muuse runtii anigu dee isagaan dee garanayaayo aanu in badan wada soo wada shaqeyno aan sifeynayahay kolley waa runtii waa ninkii waa nin aada dee u shaqsiyad wanaagsan sida inoo kaxay xafladu waxay daaran tahay sagootin iyo soo dhaweyn oo ay labada way isugu jirto waxaan idin leeyahay saatir baabalayaa saacadada adiga sabriya walaalidiin ku sugay sidee dhammaantiintii waxaa rajaynayaa inay wanaagsantihiin mujiyadeennana farxa fara badan ay ka muuqato inagoo sagootinayna agaasimo raaxo agaasimo kuxigeen raaxo soona dhaweynayna agaasimo kuxigeenka cusub waxaan leeyahay cabdillaahi cali muuse shaqaalihii la soo shaqeeyey yar raaxo mid kastaaba wuu sifeeyey halkaa ku tigaan maayo qof walba wuxuu dadkan iyo dalkan iyo degmadan soo qabtay iyo goobtii uu ka shaqeynayay ayuu ku suntay kadiba tegi maayo munaasabadeenan waa xil wareejin qof baynu mas-uuliyad uu gutay baynu ku ammaanaynaa waxaanu leenahay raaxo jazaakallahu khayra jazaa ilaahay abaal kaas iyo shaqadii aad u qabatay ummadda si wanaagsanna way gudatay intay joogtay doctor cabdillaahi cali muusena karti badan baynu ka ognay anagoo classmate baanu ahayn jaamacadda murca ayaanu classmate ku ahayn waa doctor qiimo badan haddaan raaxo ku soo noqdo runtii raaxo waa qof aad u sharaf badan muddadii ay shaqaynaysay qofku shaqada ama ceeb buu kala tagaa ama sharaf buu kala tagaa weli qofka cabanaya iyo shalagala cagaga cabanayo midna lama arag runtii waanu hambalyeeraynaa waanan u ducaynaynaa sidaa la sheegay waxaanu la rajaynaynaa dee boos sare in wiiga dambe loo soo magacaabo insha allah sidaa ku tegi mayne waxaan u malaynayaa waa wareegtada dambe aynu ku qorannay ta soo socotaanu ku qoranay wiiga dambe bada saabka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafaqo iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada burco doctor mukhtaar cabdi maxamuud baaryare
iyo isduwaa horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheere Maxamed Cabdi Axmed Abu Walad iyagoo sagootiyay agaasimo ku xigeenkii hore ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Cabdiraxmaan Yuusuf isla markaana soo dhaweeyay agaasimo ku xigeenka cusub ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco farxad bay tahay inaan munaasabadan xil wareejinta ka soo qayb galo ay kula kala wareegayaan xilka caawa walaashay Raaxo iyo walaalkay Cabdullaahi runtii shakhsiyaadka labada qof ee maanta xilkan la kala wareegayaba dad runtii iga aqoon badan oo shaqo wadaag iyo bah wadaag isku filahayeen baa ka soo falqooday runtii ku dheeraan maayo qof walba intaad ka taqaanuun baa laga sheegaa anigu waxaan ku amaanayaa runtii ay yihiin laba qof oo ahli karam ah oo runtii qadarin leh afgaaban aad iyo aad baan runtii aanugu faraxsanahay inay caawa boosiishakan la kala wareegaan sideed bilood wuxuu isagayo shaqaale weynihiisu waxay gacanta ku hayeen adeeg aanay Soomaalilan weliga horo bixin way u soo dhabar adeegeen waanay ku guuleysteen waanan u hambalyeynayaa shaqadii ay soo qabteen ay ku guuleysteen ee ah inay qarankooda isbarbar taagaan waqti iyo xirfad iyo aqoon intaba ay ku garab istaageen ilaahay baa mahad leh allah ina soo waafajiyay xafladan xil wareejinta inagoo caafimaad qabna nabadgelyo qabna sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa oo sagootayaynaa agaasimo ku-xigeenkii hore Dr. Isa Raaxo Yuusuf oo runtii xubin firfircoon oo bahda caafimaadka ka tirsan shaqo kasta runtii qaban karta runtii waxaan aad iyo aad u bartay Raaxo berigii COVID-19-kii uu gobolka ka dilaacay guud ahaan Soomaaliland iyo guud ahaan caalamkaba xubin muhiima oo guddigii markaa la magacaabay ee barasaabku markaa uu magacaabay ayay runtii ka mid ahayd aad iyo aad baan runtii u xusuustaa habeen iyo maalinba inantaasi way taagnayd oo way shaqayn jirtay waa naga shaqo badnay marka waxaan leenahay Raaxo waa soo shaqaysay qarankaaga iyo gobolkaaga intaba waa u shaqaysay abaalkeedana Ilaahay ha ku siiyo anaguna waa ku ognahay Dr. Cabdullaahina waan soo dhaweynaynaa agaasimo hore ee cusbitaalka Khaliifa waan runtii dhakhtara oo aad iyo aad muxtarim u ah ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimo ku-xigeenkii hore ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Raaxo Cabdiraxmaan Yuusuf iyadoo ku dheeraatay waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka haysay waxa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimo ku-xigeenka cusub Dr. Cabdullaahi Cali Muuse isagoo u mahadnaqay dhammaanba dadkii ka soo qayb galay xafladan ballaaran isla markaana ka codsaday inay ugu duceeyaan xilkaasi waqtigii aanu joognay cusbitaalka waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa qaabismeedka cusbitaalka albaabka in aan outkee laga galo oo waqtigii aanu nimi la bedelay oo qaabka imka uu yahay loo bedelay waxaa ka mid ahaa oo kale trauma centerka amba traumada centerka lagu daweeyo oo ay ahayd markii hore dhibaato jirtay oo loo soo wareejiyay hal center adeegooda inay hal meel ka wada helaan booliskii uu joogo caafimaadkii uu joogo dhaawaciidiisa lagu magarnaysaa iyo cadeeyo waxa kale oo aanu noo hirgashay iyadana meydka oo dhimashadu aad inoogu fara badantay marka wax muxsineen reer Soomaaliland walaaladii inay naga caawiyeen laba qol oo loogu talagalay midna in lagu maydho meydka midna in magarnaysaayay talaagad weyn oo lix qof qaadaysa dhimashadooda markiiba iyadana ay noqotay waxyaabaha noo hirgalay qaybta keliyaha oo iyadu aad u yarayd oo iyada extension loo sameeyo lagu daray hall weyn ICU-ga intensive care unit-ka oo ah dhammaad ay tahay iminka diskiisii oo ay tahay inaynu iyadana ka howlgalo shaqaalaheedii iyo qalabkeedii baanu diyaarinay qaybta dental kambeelkaha loogu adeego iyadana oo aynu kusoo kordhinay X-ray-ga oo aan shaqaynayn diagnostic center-ka cusbitaalka muu shaqaynaynin waqtigii aan nimi X-ray cusub oo cusbitaalku u fankareeyey oo iyadana lasoo kordhiyey training center-ka maadaama capacity-geena amba aqoonta
xirfad ay tahay waxaanu bixinayno oo u baahan up to date u baahan maalin walba wax soo baxaya waxaanu iyadana sameynay center shaqaaluhu ay ugu dib isugu tababaran iminka ugu dambeeyay waxa inoo suura gashay oo isbitaalka suura gashay CT scan oo markii koowaad ay tahay isbitaalka noloshiisa in lagu soo kordhiyo ultrasound isagana oo ay ultrasound diagnostic oo modern oo isagana aynu soo kordhinay qalabka shaybaarka oo aanu iminka gacanta ku haynay oo shalay toole tagnay leerkii loogu talagalay si loo soo xidhiidhiyo doonayna inaanu culture-kii iyo hormonal-kiiba aanu kicino oo weliba AMHO aan lagu baarin waddankeenaba aanu doonayna in markii koowaad ay noqoto isbitaalka guud ee lagu baaro waxaanu mahadnaqaya waan halkan aanan doonayaa inaan uga mahadnaqo shaqaale weyn ee isbitaalka Pro si sharaf leh karaamo leh aanu wada shaqeynay 507 iyo laba qof kala duwan kala aragti ah kala maskax ah kala dareen ah kala gobollo ah kala qabiil ah kala dad oo kala duwan waxaan kala u mahadnaqayaa qurba joog walaaladeena oo Hani Hicksi la yiraahdo Hani Hicksi waxa weeyaan saaxiibada isbitaalka Pro leeyahay waxa weeyaan tiimka isbitaalka ugu deeqay inay ICU gana iyagu ay fan kareeyaan oo ay noo dhisaan talaagada meedka iyagu ay noo keenaan labada qol ee meedka lagu extension gareeyayna iyagu naga caawiyaan aniguna waxa rajaynaya insha Allah ka dhaqtar ahaan iyo ka maamul ahaanba isbitaalka guud oo ah dee isbitaalkii ugu weynaa magaalada in Ilaahay ila garab galo hawsha waana insha Allah khibradeeda naga ma maqno de waan ka faa'iideysan doonaa isbitaalkana way ka hawlgelaysaa waan joogtaa de caafimaadkana ka tirsantay raaxo marna wada ka dhixbixinayso idinkana waxa idin ka filayaa inaad si fiican ila shaqeysaan waana inuu wada joognaa insha Allah aad baa mahadsantihiin waxaan idin leeyahay guul baan inoo wada rajaynayaa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121